Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shirka madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Talyaaniga kaasoo muddooyinkan ka socday magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay ganacsato ka kala socotay labada dal. Wariyahayaga Sugaal Macalin Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. Madasha ganacsiga Soomaaliya iyo Talyaaniga oo looga tashanayay sidii ganacsiga Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa ayaa waxaa soo qaban qaabiyay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Ganacsatada madasha ka qayb galaysay oo isugu jiray Talyaani doonaya inay maalgashi ka sameystaan gudaha dalka Soomaaliya iyo ganacsato Soomaaliyeed oo isugu jira kalluumaysato, beeraley iyo kuwa le warshado yaryar ayaa sameeyay doodo qayb qayb ahaa iyo wadatashiyo la xiriira sida ay iskula jaanqaadi karaan iyo sida loo sameyn karo iskaashi ganacsi. aniga magacaygu ah cabdullaahi xasan cabdulle oo loogu naanayso dhaqaale waxaan la kulannay ganacsato talyaani ah oo ka timid waddanka talyaaniga kuwaasoo xiiseynayay inay maaragtay arkaan waxyaalaha waddanka jira iyo baahida jirta haddaan nahay ka ganacsato waxaan u soo bandhignay waxyaalaha aan haysanno iyo waxa aan doonayno magacaygu waa qatra cabdullaahi kiish waxaan soo bandhigan waxaan ka socdaa kambaniga kiish coconut kambani muhiimadda meeshaan ugu weynaa imaanay horta waxay tahay inaan talyaaniga ambase waddamada maxay tahay yurub ambase hore mar aan tusino waddanka inuu waddan qani yahay midda kale maxay tahay aan wax soo saar leena dad fikrada leh oo maxay tahay innovation soo bikara oo wax soo saari kara inaan nahay Adrian Montali oo ku hadlayay magaca ganacsatada dalka Talyaaniga ka socota oo shirkan ka qayb galaysay ayaa sheegay inay u yimaadeen caawinta ganacsatada yaryar ee u baahan inay gacan siiyaan iyo maalgashi inay ka sameystaan gudaha dalka Soomaaliya. This is the first event for us of this such agenda, but if you have any other more critics or suggestion, Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha mudane Maxamed Diiriye Khaliif oo soo xiray shirkan ganacsi ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya waddo qorshe lagu tayeynayo horumarinta ganacsiga dalka waxa uuna u mahad celiyey ganacsatada ka socota dalka Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga waxaa leedahay fursad aan ka faa'iidaystaan oo la shaqeeyaa beeraleyda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Dabcan kaararkii waa la kala qaatay jumbana waa jooga waxaan rabnaa shirkan inuusan ku dhamaanin hadalkii oo ficil noqdo bilaha soo socda la arko cabooyinka talyaaniga ka jirsaday maanta iyo shalayga noo sheegan soomaaliya waxay diyaar u tahay ganacsatadeeda beeraleyha hataa mushidahata ama ganacsatada kale haato inay shirkaas kasoo qayb galaan waxaa ka muuqatay walwal dadkan dad tahriibaya ma ahda dadkooda iyo dhulkooda iyo beerooda dhex jooga waay dad hantiiryaala waay uma baahna tahriib uma baahna qaratilo. Shirkan ayaa socday muddo laba maalin ah waxaana lagu casuumay ka qaybgalkiisa qaybaha ay ka kooban yihiin ganacsatada Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa maamul goboleedyada iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyadoo sidoo kalena lagu soo dhaweynayay maalgashadayaashan ka yimid dalka Talyaaniga. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.